wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliland wuxuu magaalada Hargeysa ku soo gabagabeeyay toobar muddo 2 bilood oo uga socday shaqaalaha wasaaraddaasi waxa kan wariyay ayaga Cabdishakuur Saleeban oo faafayeen warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyay wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Soomaaliland ayaa maanta toobar soconayay muddo 2 bilood ah u soo xiray shaqaalaha iyo sidowayaasha gobolada kaasoo lagu baranayay arrimaha dastuurka waxana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Soomaaliland xiriiraliyaha guud ee qaranka iyo gudoomiyaha xuquulisaanka ugu horintina waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Dhabeeye tababarkaas ku saabsanaa dastuurka qarankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland oo socday muddo ilaa 2 bilood iyo runtii xogaaya kiiba waxa weeye maanta aanu doonaynaa inaan halkan ku soo gabagabeyno dadkii hawsha ka qayb qaatayna u mahadnaqno sidoo kale waxa munaasabada ka hadlay xiriiraliyaha guud ee qaranka xilibaano ka tirsan golaha goortida gudoomiyaha xuquulisaanka iyo xubno kale runtu way fiican tahay in dadka la baro dastuurka waayo ma wada yaqaanaan dadku gaar ahaan waliba wasaaradaha wasaaradda xiriirka golayaashan laga bilaabanaa aad bay fiican tahay in shaqaalaha dawladda la baro waa muhiim runtii talaabada isbeddelka weyn aad muujiseen ee wasiirka weynigu aad baan idinka mahad celinayna waana aaminsanahay wasaaraddu inay tahay laf dhabar ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xuray wasiirka xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Soomaaliland mudane Maxamed Xaaji Aadan ummad waliba waxay leedahay xeerar iyo axdi ay ku shaqeyso oo ay maxaan dhahay ee ku kala socoto oo u kala jideeya waajibaadka ay kala leedahay kaasina waxa weeyaan dastuurka waxaan u maleynayaa qalad kasta oo dhaca bulsho qalad lagama waayo iyo qabyo labadaba waxa qabyo qaran qabyadiisu yar tahay oo qaladkiisu yar yahay inuu ku heli karaa markaynu dastuurkeena aynu baranno oo dabadeedna aynu ku dhaqanno wuxuu noqonayaa dabar ummadda markaa waxa weeye u horseeda inay garato waajibka ay leedahay oo qof waliba uu maro wadada uu leeyahay intaasii kadib waxaa halkaasii shaada sharaf joog lagu gudoonsiiyay shaqaalihii ka soo qayb qaatay tababarkaas Cabdishakuur Saleeban Kalsan TV Hargeysa